بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم ولا الله سوما ليد ملت يكتام بإله سبحانه وتعالى ذكوان ما يالو عدي لمنبك الله كقاضو عدي دل الله وفيه انت بان الله ديقو انت بكت الله بكسين تلمت الله ونحرستو والدين تين الله ونحرستو أننا الله نوغد دبا نحرستو دالك دين تا دادك يدول ابن مدبا إله سبحانه وتعالى هنوبد بهديو ما أنتو حكا ديالا بقو دب دب دمسكا إيو وحيابها كوحيارا كلمات بانك أورنية بارلمان كي سوماليا إيا قيلة دي سنة كلمات بانك أورنية أكور برو دب دمسكا هاتا كورو حاندين شيغي جنوري فرست كودي بشي جنايو صنت كان وعمالتي لصيحي MOU لغو قادنا يبض يدول صوماليا مالتا يضع وحان شيغي مدحويني حسن شير محمود إن حفيز كي سو كتر سنية العق مركي لو شيغي خبر كاس خبر كعاجل كامكو صوداعي وحاكلو يدين شيغي حوكتا انكيلني دادكي كتري حفيز كا إن ان تردي اللي جوجين تردي اللي سي وضي ولا دميي واي كمهيم سنيد dulka iyo badal la qaatay lacagta la tirinaya waxaan sheegnay dulka in la kala gatay oo la kala iibsaday maanta dad badan bay u cadaatay wax aan sheegaynay lix bilood ka hor iyo maanta iyada reality iyo xaqiiq ah inay la nool yihiin dadka iyagoo nool baa la kala iibsanaya dalka iyagoo nool baa la kala gadanaya siyaasiga Soomaaliyeed iyo waliba maamulka Xasan Sheekh Maxamuud waa maamul ganacsata waxaanan kalo meesha ka maqnayn madaxweynuhu isagoo crisis ku jira iyo mid kale galay crisis baarlamaanka kaga furan oo aan kalmad ka oran doono buuqoodu waxa uu ku saabsan yahay isagoo ku furan ayuu mid kale galay oo shacabkii isku kiciyey saan arkayno dariskeena wadamada ah dadka shacabka ah waa ka muhiimsan yihiin waana ka uleysan yihiin magaraysa wax kasta markii buuq kaco oo shacabku kaco maamulada iyo dawladuhu waxay sameeyaan inay dadka la hadlaan dadka qanciyaan dadka u dajiyaan buuq iyo qeyla markay kacdo Xasan ceebi waa laba af maroojis waaba uga yartahay dan kama leh wax ceeba oo celiya ma jiraan madaxweyne ganacsanaya oo ka ganacsanaya dhul uusan lahayn dhulkii ummadda ka ganacsanaya ummaddii ka kicinaya iyagii la diriraya markay qeyliyaana danka lahayn xabad lagala daalayo ma garanaysa waxaase xusuusin mudan ilaahay subxaanahu wa tacaala quraanka wuxuu ku yiri wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum waxa alla wixii musiibo idinku dhaca idinkaa shaqaystay ilaahay dadka ma dulmiyo ina allaha laysa bidallaamin lilcabiid ilaahay addoomihiisa ma dulmiyo maxaa galay reer dabdamis waxaa galay wixii ay kasbadeen oo rooble iyo kan hadda qaylinayo cabdiraxmaan cabdishakuur cabdiraxmaan wax kale ma yaqaan qabyaaladun buu yaqaan siyaasadoo dhan waa u qabyaalad waa ninkii lahaa aaway farmaajo ama reexaan ha ka soo baxo aaway tolkay aaway ninkii xagga xukumay ninkii lahaa wey maanta culay hubkan guranaya iyo qoryahan qaadanaya dhaqankaas ilaa laga guuro siyaasiga ilmada iyo xaaska daadiyo beenta ku qaraabta markii laga baxo markii run loo dhaadhaco markii dowladnimada la wada arko markii uu qofku ogaado wixii dani ugu jirto isaga inuu ka shaqeeyo ee uusan qabyaalad ka shaqeyn markay soomaalidu ka bislaato khaanada yar ee qabyaaladda oo ay u gudubto khaanada dowladnimada markaasaynu gaaraynaa in shacabka la ixtiraamo qofka muwaadinka ahina uu qiimo yeesho Xasan oo kalena uusan dadka iska maamulan ee la iska dhaasho waxaa marka maanta dhacaya waxaan kasbanayd bal intiina dabdamis ka qaxday oo hadda dhibaatada loo geystay iyo intiinii meelihii kale ka qaxday oo bangaari ay ka mid tahay meelahan sheegay oo dhan dhulkii aan sheegay ay ka mid yihiin warshadda caanaha warshadda baastada kulli ay ka mid yihiin dadkii meelahaas ma garanaysaa iyagoo u jeeda uu madaxweynahoodii boobay oo iibsaday bal madaxweyne dhul uusan lahayn oo dalku leeyahay isagoo iibsanaya cash siisanaya investment ku samaysanaya dalalka dariska ah wax la garan kara maaha waa lowest of the low meeshi ugu hooseysay ee soomaaliya gaari karto waa nasiib darro ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan haw meel bixiyo kelmadda intaas ka warranaya qodobka labaad baarlamaankii baa qaylinaya buuq bay afka furteen mooshanay wadaan
ما الصومالي لو دارينيين ما ينقى ينو مقيهين ما دم بيكليهين صومالي إنها قاكتو وعمايا I don't believe it محاي أقيلنيا برلمانكو وحاي أقيلنيا العكتي وحسن أبلنق هذا دستور كإي بدلا وحو الباني دي سينيا جاقوينك أبلنق هذا كل إنا بينا هيد هل كانا كشيغي وروالي دين لقوينيا هيينينا وايهلين مركا ما أنتي رمتي وجهيان wixii ay ballanka kula galeen baa looga baxay wasiirnimadii bay waayeen safiirkii bay waayeen wixii ay rabeen bay waayeen lacagtii iyo dhaqaalihii bay waayeen gulkii loo ballan qaaday oo dadka iyo dalka looga boobi lahaa bay waayeen haddana wuxuu u boobsiinayaa meesha la yiraahdo dabdabiska madaxweynuhu inuu qayb iskaga asturo oo mooshinka ku kala jabiyo dal iyo dad midna uma maqnaa jeeb dhibaan waliba ku xun weeye kuwaani waa ka liitaan kuwii hore aan arki jirnay aad bay uga liitaan xasan iyagaa doortay iyagaa dowladdiisa iyo xukuumaddiisa siiyey kalsoonida lacag haddii la siiyana waa kala tegayaan meelay mareen la arki maayo ma xasuustaan 70 odayaal u badan oo ragga ugu waaweyn dhaban cadiya ay soo istaageen iyo ninka la yiraahdo gaagaab waa ay yiraahdeen ma yeelayno 70 iyo dhowr baan nahay gacantaa la wada taagay gacmaha iyo lugahaba waa taageen qaarbaa labalaba gacmo taagay habeenkii baa la kala diray saasoo kale haddana loo kala diraya wax macnaana ummadda soomaaliyeed uguma maqna mana ay lahaa macno mana garanayaan kursiga ay ku fadhiyaan iyo macnihiisa madoobaana madax u ah dadka madoobe madax u yahay yah sacadiye iyo abshirowna uga hooseeyaan qualatiga laga filayaa muxuu yahay ilaahay baa u maqan dalkan rabbi subxaana wa tacaala ina kasoo gaaro labadooda sano wax badan maaragtay maaha waa iska adkaysanaynaa dalkuna waa baaqi insha allah waa jirayahay xasan iyo xildhibaanadan lacagta ku shaqeeya oo aan dhaqanka iyo diinta iyo akhlaaqda midna lahayn ee cash raadinaya ilaahay dhinacaynoo dhaafiyo intaasaan oranaya wabillahi.